بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا برنامج كيني ويدين ايو ورعيلين ان سؤاشا ما انتو حيلا دهي سيديبان لقد كبرتا وارغو ان بوك فربدن بنا لو داكتا بوك تان لو داكتا انجريسي باو بادن وو حق ايو ديهن دمانتود لقد وين وادكتا محان سمينا ان runtii wax badan baan su'aasha ka meermeereysanay inaan ka jawaabo waayo dad far badan oo Soomaali ah ka jawaabayna way jiraan laakiin maadaama aan aanu laftirkayga baan wadada soo maray oo markii horeba luqadeedii kooda ee Soomaaliga ahayd tayda labaadna saaxiliga ahayd inkastoo aan wax badan ka ilaaway luqada dhowra saas kale aan aqaanay intii aan Mareykanka imina aan luqada Ingiriisiga iyo intan Kenya joogay ba aan runtii wax badan aan wax ka akhriyay kuna waxna ku qoray waxna sidii haddaad wadadii aad martay aad wax ku soo dardeer karayso walaalahan aad la wadaagi karayso runtii aad bay u wanaagsanaa lahayd marka tallaabooyinka dhowrkana ayaan isleeyahay qofka haduu qaado way u fududaan karaysaa inuu luqada Ingiriisiga uu barto waxna ku akhrin karayo waxna ku qori karayo fahmi karayana horta runtii luqad sida loo barto aad bay u adag tahay ma sahlana luqaduhu luqad cusub inuu qofku barto walaba bini'aadamku ay ku jirto qayb ka mid a u fududeynaysa inuu luqad kale baran karayo awoodda bini'aadamku ay ku wada jirto laakiin wax sahlan ma aha qofku wuxuu baahanyahay marka uu baranayo wax ta koowaad ama qodobka iyo tallaabada koowaad wuxuu baahanyahay inuu la yimaado rabitaan xooggan maxay luqadan kaaga xidhan tahay barashadeedu maxay ku soo kordhinaysaa maxay noloshaada ka bedelaysaa haddii aadan baran maxay kaa dhimaysaa mar waliba rabitaanka waa waxaa xambaara ama keena driveka qofka iyo motivationkiisa dhiirigelintiisa iyo xamaasadiisa waxaa keena weeyaan haddii aad uun iska rabto way adkaanaysaa inaad wadadaa dheer ee luqadaad ku baranaysa inaad marto marka runtii aad bay muhiim u tahay dhiirigelin waxaan isleeyay waxaa kugu filan waxa weeye casriga maanta aan joogno 80% aqoonta dunida taalla waxay ku qoran tahay luqada ingiriisiga 20% ayaa luqadoo kale dhaqay qaybsanaya marka muhiimadeed halkaas aad ogaanaysaa dad baahan inaad aqoon yeelato dad baahan inaad noloshan degdeg isku xawaaraha isu beddelaysa inaad la qabsato oo aad waxaad u baahan tahay inaad luqadaa barato I think waxaan maraynaa motivationka ugu weyn ee aad halka kala bixi karayso ku bilaaban karayso ama aan kugu bilaabayo waxa weeye waa arintaas weeyaan marka rabitaan waa inaad la timaadid aad u xoogan arinta labaad waxa weeye inaad wax badan wax aad akhriso wax badan inaad wax akhriso luqadda aad wax ku akhriso tusaale baad siinaya gabdhaha Mareykanka jooga ee Soomaalida ah iyo ragga Soomaalida ee Mareykanka jooga waxa luqadda Ingiriisiga aad ugu fiican anigu intaan ka arkay maahayo daraasad mahay laakiin inta anigu aan ka arkay gabdhaha ugu fiican sababtu maxay tahay gabdhuhu waxbay akhriyaan bugaagta fictionka ay akhriyaan bugta kale ay akhriyaan aad bay gabdhaha kale wax u akhriyaan arintaa runtii muhiim bay leedahay waxyaabaha qofka u sahli kara inuu wax akhriyo ama aan idhaahdo inuu luqadda Ingiriisiga barto meelaha ugu waaweyn ee sources-ka ilaah wax laga baran karayo luqadda waxa weeye waa qofkin wax ku akhriyo marka wax badan wax akhri fahan ama fahmin isku day inaad akhriso erayada aadan fahmi karin ama kugu cusubna ha isku day inaad dictionary Soomaaliya la aadid waayo yacni luqadda aad baranayso waxaad u baahan tahay inaad u banbaxdo waxaad u baahan tahay ereygan erayo kale oo ingiriisiga jira oo fasiraya inaad erayada kale ingiriisiga ee fasiraya inaad raadisid at the end of the day waad fahmi karaysaa macnaha uu xambaarsan yahay ereygan mid kale waxaa jira erayga haddaad ku qortid Google aad ku qorto aad tiraahdo use it in a sentence isagoo sentence iyo kala duwan loo isticmaalay baad arkaysaa ujeedka iyo hadafka laga leeyahay ereygan waad fahmaysaa bale along the way intaad ereyga ku guda jirtid macnihiisa raadintiisa waxaad baranaysaa ereyo fara badan oo ereyga la xidhiidha oo synonym-kiisa marka ha ku degdegin way soo koobaysaa barashadaada luqadeed haddaad mar walba ereygii cusub aad kugu adkaado aad kula erodid dictionary-ga Soomaaliga qaamuuska Soomaaliga waa laga fiicayaa wuu fiicanya qaamuuska inaad wixii aad weysay inaad kula laabato laakiin 80% 90% isku day inaad erey kale oo ingiriisi oo macnaynaya ereyga inaad raadisid arinta saddexaad waxa weeye inaad wax badan aad wax ku dhegaysato dhegeysiga wax badan baa lagu bartaa waxaa lagu bartaa pronunciation-ka ugu muhiimsan sida waxaan loo pronounce karaynayo
وليبا أردنا وحن شعلان لا إنه يكون نقطة مدة سنة يلا بعد قبسته سنة كا يلا بعد وح أقبضنا ذو حكوا دقيسته وح أقبضنا ذو حكوا آخرسه وح أقبضنا سكود ذينا ذو حكوا قرتو إنه النقطة لقى دا إنجليزية وحرتشين يلا بعد السنة هداد جهد وين هتكريسه إنه لقى دا يكون فضانيسه إنه برانكريسه أردنا أفراد وحوي إنه كيد أريا ديالته قاموس كا erayada inaad wax badan ka xifdiye kareyso kaydka erayada wax badan buu ka saacidaya inaad eray fara badan inta eray kasto oo ka maqan qaamuskaaga oo ingiriisiya macnuhu kala maqayay sawir kala maqayay hadaa tusaale kale aanad garanayn erayga stone dhaga stone hadu qaamuskaaga ka maqayay yani waa eray basiid weeyad oo fudud oo cid walba hada garanayso laakiin erayga macna waxaan ku sheegayaa anaga wada erey farbo oo la mid ah jira oo inaan aqoon ereyga wuxuu kaala maqayaa imisan wuxuu maanta stone loo adeegsan karo ama macnaha stone hambaarsan ama wax stone sharaxay ama wax erey kale oo kulamaan oo macnaha gudbinaya imisan erey ba ka maqnaanay waxa laga yaabaa 100 erey oo ama sawir oo ereyga uu gudbinayo hambaarsan inuu ka maqay marka damoorad kayd ereya aad yeelato waa damoor ay ku fududaanayso inaad wax badan fahmi karayso buugaad akhriyayso waxa kugu soo laabanaya ugu badan ee aadan fahmayn waa erayo marka erayada hadaad kayd erayo fiican aad yeelato runtii way ku fududaanaysaa akhriskan ku fududaanaya fahankan ku fududaanaya adiguna inaad xitaa adeegsan karto kuna hadli karto qori karto way ku fududaanaysaa marka kayd erayelo qaam samayso muxuu aha buug xasuus qora ama hakoobnaada ama haweenaada oo aad ku qorto erayo isku day inaad maalinki baran karto shan erayo cusub oo ingiriisiya iyaduna process bay u baahan tahay dheer arinta لحد حوي إناد فريزيس براتو، and where إناد براتو، رنتي أت بي مهم جهن، and ده كونت بدو حس كنت حلو شيء إني برتان غرامر كنحوها لقد إني برتان، لقد النحو حد وي واحد بدن كأنفع عيسى، لكن بلو جهرة إناد وحون كبراتو واسمها إيري سدو أما جملة دسيدة أودي سنتو إناد وح كبراتو مهم، لكن هكوت لحتاجين وقت بضيعانو كغلو من، and dad farabadan baa ku daaray dad farabadan baa qaamuska aan ilaahay naxwo dhan xifd iyo qaana iyo jumladaha oo maanta ku sharxi karaya oo ku qabsanaya wixii aad khaladaba laakiin aan erayna soo rogon kareen erayna qori kareen fahankooda uu yiriyay luqadda ingiriisiga markay noqoto marka intii aad grammar iyo aad waqti badan gelin lahayd isku day inaad eray kayd eray yeelato phrases farabadan phrases and weero fara badan jira oo qaar formal yihiin qaar informal yihiin labaduba isku day inaad baran karayso dhowr boqol oo phrases waliba luqadda marba hadba way kala duwan yihiin marar badan waxa jira ingiriisiga britishka laga hadlo yurub laga hadlo iyo ingiriiska mareykan laga hadlo way kala duwan yihiin phrases fara badan waxa jira mareykan laga hadlo aanay garanayn ama ku cusbaanaya qofka aan hore u maqal ee ingiriiska ama britishka ama canadianka marka phrases ka common ka ee la wada isticmaalo ee cid walba isticmaasho isku day inaad dhowr boqol oo phrases oo weedha sidaas oo kale ah aad YouTube kana ku jiraan internet ku aad ka heli hadaad Google garayso isku day inaad phrases ka aad barato arinta todobaad waxa weeye isku day inaad ku hadasho intaad ku hadli karayso intaad qori karayso isku day hadii area-da waxa ugu fiican waxa weeye meel biyo luqada laga hadlo inaad ku nooshaa hadii aadan ku noolayn isku day inaad internetka uga faa'iideysan karto inta waqti farabadan baa naga baxa social media oo facebook qofka halka yaaba 3 saacadood 4 saacadood inay kaga baxaan maalinki wiigi waxa laga yaaba 12 saacadood inay kaga baxaan waqtiga isku day hadaan u baahan tahay sanadka iyo labada inay xoog aad ku saarto inaad luqada ku barato isku day inaad dadka kale ee ingiriisiga ku hadla in aad goobaha ay ku kulmaan mowduucyada ka wada doodaan inaad ka qayb qaadato oo aad ku comment kareysa mar badan cid ku arkaysa malaha ereyada jeebina cid ku arkaysa malaha isku day inaad qorto
كومنتيات كبحيسو لدهو دو عرقتيها قد بيشو هداد سند سيدا وحكوه دو حريتيني إناد رنتي قرالك هاو آدو اوهن اكسنانيو لقدنا سيدا وكالويان هداد هيلي كاريسو فرصاد آد كوحال لي كاريسو إناد كو براكتي كارين كاريسو هادا الكاغا إيدا نيسكو داي عرين تقود دم بيسي سيدادان كسو قبا قبيني حوي دول خاد يلو وحالاق يابا لح بلوت تدو بلوت إن آد كو جيرتو oo aad waxna ku akhriyeyso waxna ku qoreyso dhageysanayso oo aanad wili gaarin aan sidii la rabay process weeyaan waxa laga yaabaa in foundationkii uu ku dhismayo marka foundationkaasna waqti dheer bay qaadataa qaanuunkan waxa jira wax la yiraahdo the law of accumulation ama qaanuunka taraakumiyada isbiirsiga halaga yaabaa inaad foundationkii ugu horeeyay maanta aad dhigayso deetana مرب مر كذا بيسا ودريميسا إسبدل إنه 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 صار صار مر كإنا سنكسر جب جبينيا ومر كود واحد ندي إن رقب رقبي ربيتان بدن يلا إن واحد بدن وحكو آخري واحد بدن وحكو دقيسو كيد إريا يلا فريزس فرب بدن برا إن دول قاد يلا كو حضل إنا هسدا تلاوين كأعد قادو حرجيني إنا لبض السنة مدن مدنا وقت جنوا أدب مهم وياه مدن لبض السنة inaad xoog ku saarto inaad waxna ku aqriso waxna ku kuna hadasho ku dhageysato wax ku dhageysato wax ku qorto ku doodo inaad isku daydo labada sano wax rajaynaya inaad wax badan oo luqada aad ku baran kareyso ugu yaraan aad wax ku fahmi kareyso kuna akhriye kareyso inaasan muqaalkeena maanta ku soo gabagabeynaya waxaan idin rajaynayaa khayr aad u fara badan intaan barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah aan ku kulmi doono hawada waxa la akhriyo لقد إنجليز كان هلا برضو أدب مهم وتع أدب إن سلام يا أنت ما أنكوا جاي جيسين يا هاي قولوا أولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.